qof kasta oo guuleystay wuxuu soo dhibaatooday in ka badan intuu maanta raaxaysanayo wuxuu soo ooyay in ka badan intuu maanta qoslayo wuxuu soo daalay in ka badan intuu maanta nasanayo wuxuu soo jeeday in ka badan intuu maanta hurday hadaba sidee macquul ku tahay adigoo raba inaad hadafkaaga gaarto adigoon la iman dadaal u qalma waxa aad rabto hadii ay mas'alada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda Cristiano Ronaldo maanta waa ciyaartoyga ugu mushaarka badan kubadda cagta sanadkii wuxuu qaataa 200 milyan waana milyaneer waana mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta soo maray wuxuuna ku guuleystay 5 Ballon d'Or 5 Champions League waana all time top scorer maalintii kubadda cagta la bilaabay ninka ugu goolasha badan laakiin waxaa jirtay habeen badan oo uu seexan jiray asagoo gaajaysan habeenada qaarna 10 ama 4 saac marka la gaaro maqaaxiyaha McDonald's ka weydiisan jiray cuno soo hartay si uu u cuno laakiin maanta wax walba uu isbedelay in the later night like 10:30 11 we are a little bit hungry so we had a McDonald's next to the stadium where we live and we always go to the back door and knock the door any burgers left hadaba sheekadeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dhiirigeliyaha Soomaaliyeed Maxamed Cumar markaad wax bilaabaysaa laba qof baa markaa horay inaad la dagaalantay tahay mid waa mid aad kugu dhex jira oo dhalin badan oo niicla ah oo maaragtay aad u yus badan oo arka sabab kasto inuu wax kugu suuragalay hadaba Maxamed Cumar wuxuu ku soo koray magaalada Borama halkaas waxbarashadiisa ku soo qaatay laakiin wuxuu ahaa qof jecel inuu masraxyada ka hadlo waliba hadal kaliya maaha uu rabay inuu bulshada dhiirigeliyo waxa maskaxdiisa ka guuxayna la wadaago laakiin xilliga inaad masraxyada soo istaagto boqolaal qofna wax u sheegto waxay ku xidhnayd daaga maadaama uu yaraa jaanis u meelin inuu masraxyada ka hadlo laakiin ismuu dhiibin oo wuxuu aaminsanaa inay imaan doonto maalin bandhigyadiisa loo soo kala tartami doono wuxuu caado ka dhigtay inuu booqdo dugsiyada hoose dugsiyada sare jaamacadaha meelaha dhalinyarada ku kulanto ilaa markii dambe uu fursad u helay inuu qayb ka noqdo golayaasha bulshada laga doodo suugaanta aqoonta iyo hal-abuurka maalin toddobaadka ka mid ah inaan booqdo dugsiyada hoose dugsiyada sare jaamacadaha meelaha dhalinyaradu ku kulanto markii dambe waxaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo golayaasha bulshada lagaga doodo suugaanta aqoonta fakarka halabuurka ayaan markii dambe fursad u helay inaan qayb ka noqdo taas oo u saamaxday inuu helo goob si joogto ah uu ugu gudbin karo fariimiisa muddo kadib waxa uu suuragashay in fariintiisa dadka ay gaarto idaacadaha ay wareysiyo la yeeshaan TV-yadu ka soo muuqdo ilaa la bartay fariintiisana ay noqotay fariin loo kala tartamo kaliya dalka kuma koobnaan fariintiisa ilaa waxay gaartay dibadda oo wuxuu tagay wadamo badan asagoo ku qiimeysan fariintiisa waxaa jirtay sheeko ku dhacday asaga markuu yaraa maalin maalmaha ka mid ah xaflad magaaladiisa ka dhacaysay ayuu rabay inuu ka hadlo laakiin ninkii qabanqaabada waday ayaa ku yiri dad waaweyn baa meesha fadhiya kama hadli kartid asagoo ku qiimeynayay muuqaalkiisa laakiin ma ogeyn fariinta uu wado saameynta ay leedahay sanada kadib mar uu jaamacadaha masar jaamacad ka mid ah uu ka hadlayay ayaa nin dadka meesha jooga ka mid ahaa ku yiri may taqaanay maxamed cumar wuxuu ugu jawaabay maya markaasuu ninkii yiri ma xasuusataa maalin hebel xaflad aan qabanqaabadeeda waday maad rabtay inaad ka hadasho waad yarayd waxaan kugu yiri dad waayen baa meesha fadhiya kama hadli kartid maantana markaan maqlay inaad qaahiro ka hadlayso laba saacadood ayaan gaari u soo saarnaa si aan uga soo qaybgalo muxaadaradaada sheekadan waxaan ka baran karnaa ninka maxamed cumar u diiday inuu xafladda ka hadlo sanada kadib ninka isma bedelina wax isbedelay waxaan dhihi karnaa waa maxamed cumar haddaba waxaan kula wadaagayaa qaacido yar oo caawisay maxamed cumar oo uu nala wadaagay haddii ay masalada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo sidee baan u gaari karaa ama u rumayn karaa waxyaabaha maskaxdeyda ku wareegaya qaacido yaro fudud baa aniga caawisay oo isbeddel macno leh inaan ka sameeyo noloshayda ii saamaxday qaacidada waxay tahay A B C D haddaan isla egna qaacidadan oo aan mid midna isu dul taagno A oo u taagan attitude waa manhajaga qofku waa sida uu naftiisa u arko iyo wax uu naftiisa ka aaminsan yahay iyo sida uu adduunku u arko waxaad naftaada ka aaminsan tahay ayaa qeexaya waxaad tahay haddaad aaminsan tahay in lagaa fiican yahay waa sax waa lagaa fiican yahay laakiin haddaad aaminsan tahay inaan lagaa fiicneyn laakiin ay duruufaha keliya ay kala duwan yihiin waad saxan tahay haddaba manhaja waa sidaad adiga isku aragto B waxay u taagan tahay belief
markaad rabto inaad isbeddel sameeyso waxa kuu fudaynaya isbeddelkaaga waa inaad marka hore aad aaminsan tahay naftaada wax kasta ay kuu qaadato waxa hubaala inaad hadafkaaga xaqiijin doonto sababtoo ah haddaadan aaminsanayn inaadan samayn karin waxa kuu rumowaya waa inaadan samayn karin marka waxa loo baahan yahay waa inaad aaminsanaata believe yourself C waxay u taagan tahay competence inaad karaankaaga dhisto karaankaaga inaad dhisto waa inaad xirfado barato aqoon korsato dadka kugu dhaama waxaad rabto inaad baratana aad qalinka ka daba qaadato aad wax ka korsato D waa delivery waa inaad isbeddel macno leh la timaadaa manhajkaaga iyo aaminidaada iyo karaankaaga waa inaad wax la taaban karo ku keentaa oo naftaada iyo dadka kugu xeeran wax tari kara barnaamijkeena shaqsi caan ah iyo sheekadiisa oo aan maanta kaga hadlaynay sheekada maxamed cumar intan ayaan ku soo koobayaa muuqaal kale oo xiiso leh ayaa inoo soo socda fadlan haddaa intan ila soo gaartay muuqaalka like noo saar channelka subscribe commentigana igula wadaag qofka xiga aad jeclaan lahayd inaad sheekadiisa wax ka ogaato mahadsanid shayda sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo